marka la tashaday mas-uuliyiinta garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga wadani waxaan magacaabnay xilal cusub ee garabka oo aan u aragnay inay yihiin guddiga xisbiga. Markaan aragnay khibraddooda iyo waayo-aragnimadooda ay u leeyihiin howlaha xisbiga isku dubridkooda, waxaan go'aaminay inaan xilal u magacaabno mas-uuliyiinta ka baxsan. Markaan aragnay awoodda uu isii xeerka xisbiga inuu waxna magacaabi karo barna ka qaadi karo xilal, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii 2016, waxaan magacaabnay xilalkan kor xusan. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay ku garab garo xilalkan mas-uuliyiinta aan sare ku soo sheegnay. Waad mahadsantihiin.